shirka horumarinta mashaariicda caafimaadka galmudug ayaa lagu qabtay magaalada dhuusamareeb ee waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug waxaana fadhiga ka soo qayb galay hay-adaha caafimaadka iyo wasiiro ka tirsan ee dowlad goboleedka galmudug ugu horreyn waxaa furitaanka ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug doctor cabdiweli cabdulaahi jaamac waxa uuna ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey shirkan iyo qorshayaasha wasaaraddu ay ka leedahay islamarkaana lagu hagayo arrimaha caafimaadka dowlad goboleedka galmudug shirkan waxaan u qabannay marka koowaad in aan ku hubinno brogaraamyadii iyo mashaariicdii caafimaadka ee ka socday galmudug meelaha ay marayaan iyo in himilooyinkii iyo ujeedooyinkii laga lahaa la gaaray marka labaad in la ogaado gaabiska ka jira iyo dulduleelada ay leeyihiin mashaariicda iyada ah gaabiskaasoo u qaybsama laba qaybood mid uu yahay gaabis ka dhex jira brojektiga dhexdiisa waxaa laga yaabaa hay-ad inay joogto isbitaal laakiin isbitaalka qaybo ka mida uusan shaqo ka soconin waxaa kaloo dhici karta in hay-addu degmo ay joogto degmada ay ka joogto caasimadda degmadaas laakiin ay tuulooyinka oo aada iyo aada uga fogfog degmadaas aysan wax ka soconin adeeg caafimaad aysan ka socon marka ujeedku waxaa weeye in la ogaado gaabiska brojektiga ka dhex jira iyo midka bannaanka jiraba inaan ogaano si aan ugu darsanno mashaariicda aan dalban doono wasaaradda qorsheynta hadduu alla idma ay qori doonto waxaan kaloo iyadana aan shirkan ku lafagureynaa oo isla arki doonaa qorshayaasha cusub ee hay-adaha kala duwan ee galmudug ka shaqeeya ay qorsheynayaan wasiirka wasaaradda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowlad goboleedka galmudug cabdinaasir geele cilmi oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu xusay in arrimaha caafimaadka la qorsheeyo mid walibana meeshiisa la dhigo sida aad la socotaan stateku wuxuu leeyahay state development plan ama qorshe uu stateka u degan oo kaas oo sii dhex maraya waxa la yirahda n d p 9 oo asna ah qorshaha qaranka sagaalaad dabcan dowladda federaalka oo n d p 9 ay leedahay stateduna waxay leeyihiin state development plan oo dhammaantood is wada kaabaya ama isdhexgalaya ama inline isla ah la ah kan federaalka ee n d p 9 mid ka mid a ka qaybgalayaasha shirkani kana socday hay-adaha samafalka ayaa waxa uu ka hadlay aragtida hay-adaha samafalka waxa uuna xusay in diyaar ay u yihiin wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug in ay kala shaqeeyaan wax waliba oo arrimaha caafimaadka gobolka quseeya sanadka insha allah hadduu ilaah idmo 2021 dhammaan waxyaaha noo qorshaysan waxaan rajaynaynaa in wasaaradda caafimaadku liid u ahaato ayuuna mas-uuliyaddeeda ee qabsato annaga dhabliyo johaan hay-adaha kaloo ka duwannahay annaga service delivery ma bixinno annaga xarun maamulno lakiin dhammaan activity-da waxaa qabta wasaaradda caafimaadka keliya waxaan support garaynaa wasaaradda caafimaadka WHO iyadu waxaa la dhahaa waxay tahay xogeyaha wasaaradda caafimaadka annaga keliya waxaan nahay deeq bixiye ama supporti wasaaradda caafimaadka waa dhammaan soomaaliya wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug ayaa sanadkiiba afar mar waxay qabataa shir noocan ah loogana hadlayo arrimaha caafimaadka dowlad goboleedka galmudug iyo istaraatiijiyadda iyo hagitaankiisaba maxamed cabdi maxamed warbaahinta qaranka duusamareeb